arooskani oo ka dhacay magaalada Asun shiyo 320 kilometir kaga beegan dhanka waqooyi caasimada waddanka Paraguay ayaa waxa isku guursaday lamaanayaashu ugu horeeyay ee ugu daada weynaa dunida Jose Manuel Reyla oo 103 jir ah ayaa guursaday Martinez Lopez oo 99 jir ah waxaana ay noqdeen lamaanihii ugu horeeyay caalamka ee daadaasi isku guursada iyagoo xidhiidhka jacaylkooduna uu soo socday muddo aad u fog arooskani loo dhigay lamaanaha nolosha cusub galay ayaa waxa ka soo qayb galay dadweynaha fara badan iyo saxaafadda caalamka waxaana wajiyadooda laga dheehan karay farxadadu heer sareysa waxaana goobta uu ka soconayaa arooskani ka hadashay Martinez Lopez oo ahayd aroosada waxaana ay sheegtay in haatan ay ku guuleysatay farxadii ay u samraysay muddada aadka u dheer noloshan cusubna ay tahay mid horseeday farxad ballaaran oo aanay qiyaasi karin The children wanted us to get married. They told me that's what they wanted. The priest said marrying a couple this late on in life was a first for him. It is the first time that I am marrying someone of this age, and I am very happy to marry these two. The religious ceremony was followed by a party. Not too crazy, though, for family and friends at the couple's home. See, never give up on true love.